وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو waana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada meel walba aad joogtaan waxa si toos ah u daawanaysan barnaamijka waxbarashada hoodi kaga imaanaya xilligan oo kala telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho todobaadkan barnaamijka waxbarashada waxa marti inoogu ah Cabdiweli Maxamed Axmed oo ah isku duwaha madaxa barnaamijyada hay'adda Iftin Foundation oo markaasi todobaadkan aynu ka wareysan doono daraasad markaasi la xiriirta kororka ardayda 5 sano ee la soo dhaafay ka qalin jibisay jaamacadaha ku yaala dalka iyo markaasi qaybaha ee ardayda ee si aan wax badan kaga ogaano waxaan todobaadkan barnaamijka aan marti aan ka dhiganay madaxa isku duwaha hay'adda Iftin Foundation ku soo dhawow barnaamijka waxbarashada Cabdiweli waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaada qaaliga ah iyo sida aad nagu soo ajibtay. Waadadu ma sanad Cabdiraxmaan waa ku dhawahay. Waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena waxbarashada. Xogta daraasadda ay soo saartay hay'adda Iftin Foundation shantii sano ee la soo dhaafay ilaa 6 sano la soo dhaafay waxay ka shaqeynaysay researchkan la xiriira kororka qalinjibiyaasha jaamacadaha dalka. Si guud goorma ayuu soo bilaawday in daraasadda ay sameyso hay'adda Iftin Foundation? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Cabdiraxmaan aad uma san tahay. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa SNTV runtii oo nagu casuumay munaasabadan oo nagu mahadcelinayaa sharaf aan noo taray runtii aan ka soo qayb galno. Sida aad sheegtay Iftin Foundation daraasaddan ay sameysay oo runtii muhiimna mudan soo socotay. Inta aanan su'aasha si toos ah aanan ay u gudagelin waxaan rabaa inaan Iftin Foundation wax yar background aan ka baxsho. Iftin Foundation waxa weeye si ahaan waxa weeye waa hay'ad maxalli ah oo muddo dheer ka shaqeynaysa arrimaha waxbarashada, si gaar ahna ula shaqeysa bahda waxbarashada sida wasaaradda waxbarashada iyo daladaha waxbarashada iyo jaamacadaha. Waxyaabaha aan xoogga u saarno waxa waaye tababarada jaamacada ardayda ka soo baxaysa dhalinyarada jaamacadaha ka soo qalin jibiya sidii ay u yeelan lahaayeen xirfado mataqaana ay ku shaqeystaan hadday noqon lahayd dhinaca hal abuurka ganacsiga iyo hadday noqon lahayd xirfadaha suuqa looga shaqeysto. Isla sidaasoo kale waxaan sameynaa daraasado la xiriira inaan u kuurgalno tayada iyo horumarinta waxbarashada. Marka arintan daraasadani waxay qayb ka tahay fildi weyn oo Iftin Foundation ay leedahay oo ah qaybta daraasaadka iyo cilmi baarista oo lagu darso arrimaha waxbarashada, kororka qalinjibiyaasha, dadka muxuu ahaa quality-ga waxbarashada iyo sida ay isugu xiran yihiin suuqa shaqada iyo qalinjibiyaasha waddanka soo gelaya. Marka haddan daraasada ku noqdo, Iftin Foundation daraasadan waxay soo bilaawday 2015-16 ilaa iyo mataqaana 2021 soo waday 3-6 sano ayaan soo bandhignay daraasadan oo isdaba joog ah. 2017-18, 2019-20, 2021. Haddana waxaan wadnaa tii 2022 oo aan soo bandhigi doono markay 2023 ay dhalato haddii ilaahay idmo, xilligii la soo bandhigay tan oo kale haddii ilaahay idmo. Marka daraasadan waxay muhiim u tahay nagalana shaqeeya dhammaan bahda waxbarashada ka shaqeeya waa wasaaradda waxbarashada daraasad ay ka warqabto oo muddadii 5 sano ahayd ama 6 sano u dambeysay aan wadnayna ay aad uga warqabtay. Jaamacaduhuna ay ka qayb qaataan, stakeholderska waxbarashada danayo dhammina ay aad uga warqabaan. Iftin Foundationna waxa weeye waa resource hubka kaliya ee laga qaato xaaladaha ama umuuraha la xiriira qalinjibiyaasha dalka Soomaaliya. Marka su'aasha FFU-geeda waa inta daraasad sabtaan u sameyno, laakiin macluumaadka waa geli doonaa inshaallah. Waa mahadsan tahay. Markaan u soo laabano, waxaad ka sheekaysay xilligii daraasadda ay soo bilaawday Iftin Foundation iyo sanadihii kala duwanaa markaasi ay soo sameynaysay researchkan.
jaamacadaha ugu badan oo dabcan waxaan filayaa inay ku taala caasimadda magaalada Muqdisho research-ka laftarkiisa qayb ka yahay jaamacadaha kale ku yaala gobolada dalka ha Cabdiraxmaan ma san tahay munaasabadan muhiim ah runtii noo tahay yani daraasadan hadda u dambeysay 2021 hadda aan soo bandhigayno kororka maxaa tirada qalinjibiyaasha jaamacadaha dalka Soomaaliya wuxuu gaarayaa 20,250 arday oo kasoo qalinjibiyay 57 jaamacadood oo ka yani 57 jaamacado ardayda kasoo baxday 20,250 ka gaarayaa markan daraasada la ablaableeyay oo kuliyadaha la isku raray hadba sida ay isu leeyihiin waxay ka qalinjibiyeen 27 kuliyadood oo bixiya takhasusaad kala duwan ardadaas 20,250 ka ee ka qalinjibiyeen 57 jaamacadood 57 jaamacadoodna waxay ku kala yaalaan 12 magaalo oo ah isteediyada matalan Puntland Soomaaliland qaybo kamida Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed Jubaland iyo gobolka Banaadir way iska caddahay markii laga hadlayo arrimaha noocaan oo kale inuu gobolka Banaadir uu yahay meesha ugu badan ee jaamacaduhu ay ku yaaliin ardayda nambarka ugu badan oo ka qalin jabiyo laakiin waxa xiisaha leh waxay tahay daraasadda waxa loogu talagalay in la ogaado ujeedadoodu ay tahay in la ogaado tirada ardayda soo qalin jabinaysa waxyaabaha ay barteen xaaladaha iyaga la xariira meelaha ay kuliyadaha ku badan yihiin kuliyadaha ku yar yihiin gabdhaha iyo wiilashu sida ay kala yihiin meelaha ay gabdhuhu ku badan yihiin meelasha ay wiilashu ku badan yihiin kuliyadaha ugu badan ee dadku bartaan waxa ay yihiin si loogu talagalo yani strategic planka ama development planka marka la sameynayo yani waxyaabaha dadkan qalinjibiyaasha suuqa ku soo biirayaa meesha ay focus ka saarayaan hadii loo baahan yahay in la abuuro aragti kale ama si kale in loo jiheeyo loo baahdo iyo hadii ay tahay in mashaariic iyo qorsheyo loogu talagalayo dadkaas yani inay ka faa'iideystaan loo diyaarinayo intaba daraasadan iyada ah ee sanadkan la soo bandhigay 2021 sanadkan la soo bandhigay ilaa xaaladda la sanadkan la soo dhaafay 2021 marka aan fiirino 27 jaamacadood ardayda ka soo qalin jibishay 12,438 kamidii oo u dhiganta 461,442 waa wiilal halka ay 7,812 ay gabdho yihiin oo u dhiganta 38,52 marka aan sidaas leenahay macnaheedu waxa weeyaan ujeedo kale ayaa jirto oo ah in lagu muujiyo ablaablaynta iyo percentage-ka sab gabdhaha iyo wiilasha sida ay isugu dhigan waxa la yiraahdo gender segregation-ka sanadkii midalan shan sano ka hor oo kale markan sanadkii 2017 kala dan fiirino gabdhuhu waxay ka hooseeyeen 300 wiilashu waxay ka badnaayeen 300 laakiin wacyigelinta iyo dhiirigelinta waxay maraysaa gabdhuhu hadda almost 40% deynayeen waxaan rajaynaynaa yani inay soo gaaraan xilli maartay oo maartay macquul ah marka daraasadu meelaha ay xoog saartay kala waxa kamida kuliyadaha ay ardaydu ku badan tahay oo ardaydu ugu badan ay qalinjib ay xoog saaraan iyo kuliyadaha ugu badan ee aan ardab ka qalinjibin ama kuliyadaha aan waliba laga qalinjibin muhiimna dalka u ah iyadana waxaan geli doonaa insha Allah markii aan su'aashaas oo gaar aad u mahadsan tahay marka loo yimaado sida hadda aad sheegtay daraasadu shanta sano u dambeysay gabdhaha iyo wiilasha kororka in gabdhaha shan sano ka hor ayaad ku sheegtay 300 inay ahaayeen haddana tiro intaas ka badan ay yihiin kuliyadaha ugu badan sida hadda daraasadiina ku qoran gabdhuhu waxa ay u badan yihiin dhanka caafimaadka daraasadiina ma ku ogaateen dhanka caafimaadka marka loo fiiriyo sida nambarka ay ugu badan yihiin gabdhaha Cabdiraxmaan ma san tahay midalan meeshan waxaa jira daraasada markay Iftiin Foundation ablaablaynaysay ama marka la diyaarinayay waxyaabaha ugu badan ee la fiirinayo waxaa ka mid ah kuliyadaha ugu badan ee si ahaan ardaydu ka qalinjibiyaan meeshaasna waa muhiim dalkana muhiim ay u tahay stakeholders kale waxbarashada ka shaqeeyana muhiim ay u tahay kaadiriinta runtii waxbaranaysa ee rabta inay hadda waxbarato ama hadda enrollment ka sameynayo jaamacadaha laftirkooda inay ku baraarugaan 4 sano ee u dambeeyay 5 sano u dambeeyay ama 6 sano oo hadda daraasada Iftiin Foundation soo bandhigaysay waxaa jira waxa mar walba soo bandhigaya ee 4 kuliyadooda ugu badan waxaan inta aan hubno business administration iyo public administration marna kama degin ayagu inay yihiin 2 kuliyadooda ugu badan laakiin IT-ga iyo public health
iyo nursing-ka ayaa mararka qaarkood isbedelayay oo kuliyada labaad iyo saddexaad iyo afaraad isku maartay isu bedelayay laakiin business administration iyo public administration mar walba waxay ahaayeen kuliyadaha ugu badan ee laga qalin jabiyo hadda sanadkan oo kale daraasad hadda maartay marka la fiiriyo kuliyada ugu badan ama takhasuska ugu badan ee darajada koowaad ay ku qaateen ardayda soo qalin jabisay 2250 gaarayaa waxa weeyaan waa midda koowaad nambarka koowaad waxa ku jira business administration oo ay ka qalin jabiyeen 3472 oo tirada guud marka loo fiiriyo u dhigmo 417.15 nambarka labaadna waxa ku jira nursing-ka iyo maarta cilmiga midwifery-ga la yiraahdo ku jira oo asaguna gaaraya 2,608 oo u dhigma 413.3% public administration ayaa saddexaad ku jira oo ay ka qalin jibiyeen yacni 11.1% muxuu ahaa ardada tirada guud ee marka aan u fiirino iyo computer science oo ah midka afaraad ee ugu dambeeya oo asaguna ah 11.09% macnaha marka aan fiirino marka kuliyadahaas ayaga ah waa kuliyado science iyo social science ah oo loogu talagalay yacni in kaliya dadkii loo diyaariyo ama isbitaal ama xafiisyo diyaarsan oo qofku uu ka shaqeeyo inta badan waxyaaba la xiriira ma ahan yacni wax soo saarkii dalka uu yuniga ku hayo ama xoolihii ama beerihii ama baddii waxyaaba la xiriira ama khayraadkii kale badda iyo dhulka hoostiisa iyo badda iyo yacni ku jiray wax la xiriira ma ahan inta badan meelahaas xoogga la saaraya sababta Iftiin Foundation u sameynaysay daraasadii koowaad ilaa daraasadii u dambeysay loo soo bandhigay kuliyadahan waxa weeyaan waa shadda light wax la dhaho ama waxaan ku ifinaynaa yacni in sanadka koowaad aan soo bandhigno inay kuliyadahana ugu badan markaasoo kale wasaaradda waxbarashada iyo masala dowladda iyo stakeholders kale waxbarashada ka shaqeeya jaamacadaha iyo yani waxaan u jeednaa inay message-ka inta la qaado lagu baraarugo la yiraahdo warde intaan de okay waaye waana loo baahan yahay in business administration iyo public administration iyo IT iyo caafimaadka kala noocyadiisa kala duwan la barto waa loo baahan yahay laakiin in cilmigii badda la barto waa ha laga shaqeeyo ha loo kaco ha la hormariyo cilmiga beeraha waa in yani sanadkan mataqaana enrollment badan laga sameeyo wacyigelin la sameeyo in la yiraahdo yani waxaa la yiraahdaa xanaanada xoolaha kuliyada xanaanada xoolaha in la hirgeliyo geology iyo mataqaana waxyaabaha ma la xiriira khayraadka yani in concept fiican ardada ka yeelato in enrollment badan ama mataqaana arda badan iska qoraan in lagu dadaalo ujeedadu saas ay sanadkii labaad waxaa soo baxday inaan waxba isbedelin oo sii kordhayaan kuliyadii sanadkii saddexaad waxaa soo baxday inay kasii kordhayaan sanadkii afraad ilaa aan sanadkii lixaad marayno marka muhiimadda waxay tahay hadda waxyaabaha dadkay usoo gaareen ama S&P filterkeeda hadda arintan yani hadda baraaruga weynkeena waxay tahay yani waa lagu celceliyey arrinkan waa lagu celceliyey muddo dheer usoo bilaawday macnaha arrinkan marka Iftiin Foundation waxay campaign ugu soo jirtay inay muddo dheer ay iftiimiso yani kuliyadaha ugu badan ee laga qalin jibinayahay dabcan waa muhiim dalkana muhiim ay u yihiin laakiin waxaa dayacmaya oo aan meesha ku jirin ama aan laga warqabin kuliyada badan oo muhiima kuliyadaha marka aan fiirino mathalan ugu yar ee laga qalin jibiyey anaga kuwa ugu yar oo hadda mataqaana laga qalin jibiyey waxay tahay haddana kuwa ugu muhiimsan kuma jiraan marka aan taqaana kuma jiraan ama kuma badna masalan kuliyadaha ugu yar laga qalin jibiyey waxa waaye waa kuliyada muxuu ahaa saxaafada iyo warbaahinta kuliyada mataqaana xuquuqul insaanka kuliyada mataqaana muxuu ahaa criminologyga iyo securityga la xiriirta iyo kuliyada cilmiga caafimaadka daw iyo daweynta afka ee ilkaha ee dentistryga loo yaqaano marka iyagii xataa laftirkooda ka mid ma ahan yani kuliyadahaas marka kuliyada beeraha oo kale waa jiraan dadka qalin jibisay normaly ku jirta meel mataqaana oo leebalada hoose laakiin kuwa ugu yar ma ahan laakiin xanaanada xoolaha aan jirin waxaan jirin maare science aan jirin waxaan jirin wixii la dhihi jiray geology-gu nambarkan sanadkan waa xusan yahay laakiin waa dad aad u yar marka la fiiriyo mataqaadadka kasoo qalin jabiyay marka meelahaas oo kale waa meelaha aan isleenahay yani daraasada in looga faa'iidaysan karo marka hadda waxaan ku dulmaray afarta kuliyadooda ugu badan iyo afarta kuliyadooda ugu yar sidaas oo kale waxaa jira marka kuliyadaha ugu badan ee wiilasha iyo marka gabdhuhu yuniga ku kala yihiin ayaa maaragtay iyaguna jira oo mataqaana daraasada ka mida marka soo dhawaada waa maasan tahay si guud baad u dulmartay kuliyadaha ugu muhiimsan daraasadiinana waxaa sheegtay sanadan 2022 hadda amaray daraasadii 2021 aada soo bandhigteen ay sheegaysay in ku dhow 20,000 oo arday in ka badan 20,000 oo arday in daraasadiina aada kusoo koobteen ardada cadadka intaas la eg iyo suuqa
aan ogsoonahay wadanka xaaladda xilliga uu ku sugan yahay misleedahay waa iskaabi kara maadaama baahida shaqana wadalka ay jirto ardadina cadadba sanadba sanadka ka dambeeya intaas la-eg ka soo baxayso suuqi iyo cadadka intaas la-eg sidee ba isku waafaqi karaan bay kulata cabdiraxmaan maadsan tahay iftin foundation daraasada markay samaynayso waxaan rabaa inaan xuso ujeedooyinay ka leedahay inaan xusto inay mataqa bicause waxay ku mathalaysaa daneeyayaasha ayay ku mathalaysaa oo waayo daraasadan waxaa loo arkaa muhiim inay tahay wadan walba oo adduunka ka mid a horumarka shaqaynayan wuxuu leeyahay deyto uu ku howlgalo ama mataqaanaa haddii la rabo in la sameeyo qorshe horumarineed waxaa la rabaa in lagu dhiso in la helo xog lagu dhiso ama cid gacanku siinaysa haddii jirto laftigood waxay u baahan yihiin xog iyo meelahay kaa saacidi karaan saddex waxyaabood oo waaweyn ayay iftin foundation danaynaysaa yani inay kusoo jeediso focuska kusoo jeediso daraasa markay samaynayso kow waxa weeyaan waa tayada qalinjibiyaasha in lagu baraarugo maadaama ay 20,000 ka badan ay soo qalinjibisay sida hadda daraasadan ku jirta lana rajaynaya inay 2023 soo bixi doontahay ay kasii badnaan karto yacni dadka intaa la eg skilliskooda yacni inay yihiin skills u qalma jaamiciyiin suuqa shaqada ka heli kara shaqo oo ku hubaysan mataqaan xirfadihii tacliinta loogu talagalay waa laga eegayaa fariintaasna waxay ku socotaa mar labaad ardada laftirkooda inay isdhisaan xirfadaha dhisaan jaamacadaha laftirkooda ku baraarugaan inay sameeyaan internship badan sameeyaan practical badan sameeyaan yacni dadka kasoo baxaya aanay noqonin dad yacni un shahadadii qaatay ee ah dad skilliskii loogu talagalay leh qodobaas waa qodob qodobna waxa weeyaan waa waxaan ka fiirinaynaa ardada way qalinjibiyeen suuqayna soo gelayaan si aanay marka mushkilooyin kale iyaga laftirkooda u abuurin oo iyaga laftirkooda markay inta suuqii shaqada yimaadaan expectationkii ay lahaayeen ka waayaan inay iyaga laftirkooda aanay negative influence ama negative impact aanay ku yeelan yacni nolosha iyaguna aanay stress qaadin mujtamaciina iyagu aanay problem dib ugu soo celin yacni in laga fakero yacni available opportunitieska waxaa la yidhaahdo ama fursadaha suuqa yaala laftirkooda yacni in laga sii fakero hadday dowlad tahay hadday private sectorka tahay iyo hadday muxuu ahaa tahay cid kasta oo muxuu ahaa arrintan gacan ku leh in laga fakero la yirahdo suuqa mashaariicda meelayn karta tirada intaan la eg iyo dad kale oo badan oo aan jaamacadaha kasoo bixin oo iyaga laftirkooda suuqa soo gelaya maybe 20,000 iyo 20,000 oo hadda soo qalinjibisay waxaa ka horeeyey in ka badan intaas oo horey usoo qalinjibisa oo shaqalaana suuqa yaala iyo dad kaleo aan waxbaran oo iyaguna xaq u leh mataqaanaa inay iyaguna shaqo helaan marka waxaasoo dhan baa suuqa sugaya marka iyaduna waxay tahay in laga fakero qodobka saddexaad oo annaga ay tahay inaan ka fakernaana waxa weeye oo aan xoogga saaraynaahay waa sidii kuliyadaha aan uga hadlayna oo lahahda fildiyada waxbarashada ee la baranayahay ma yihiin kuwa u adeegayay horumarinta dalka u adeegayay ama mataqaanaa soomaaliya oo kale marka aan nahay waxbaan yunay ku nahay soomaaliya marka la yidhaahdo adduunyada waxaa laga yaabaa in la xasuusto la yidhaahdo soomaaliya xoolo badan leh oo geelu ku badan yahay oo aada u dhoofisa mataqaanaa xoolaha nool dhoofisa kalluun badan laga dhoofiyo bada aada u tiro badan oo badda afrika xeebta ugu dheer leh in la yidhaahdo muxuu ahaa yani noocaas in loo mala awaalo soomaaliyada marka noocaas oo dhul beereed badan oo intaasoo milyan oo hektar leh ayaa somaliya adduunka marka juqraafi markaa fiirisa marka dalka noocaasa yacni business administration ha barto publicna ha marto itna ha barto waxaas dhan waa loo baahan yahay laakiin yacni wixii wadankani uu ku ahaa yuniga ayaa meesha ka maqan marka saddexdaas ayaan rabnaa inaan kusoo jeedino focuska iyo waxyaaba kaloo badan mathalan haddaan dib ugu noqdo yacni saddexdii shantii sano u dambeysay kaliya markaan isbarbardhigno shantii sano u dambeysay 2017, 2018, 2019, 2020 ardada soo qalinjibisay waa 80,000 shantaas sano waxaa soo qalinjibisay 80,000 oo arday ayaa soo qalinjibisay 80,000 ee arday ee soo qalinjibisay oo yacni lagu daray 80,000 oo kale oo soomaalihoo iyaguna mataqaana suuqa joogo shaqo u baahan yacni ma la shaqeeliyey ma la meeleeyey shaqo ma la abuuray fursadaha ganacsiga private sectorka maxaa kusoo kordhay maxuu dowladdu maxay mashaariic abuurtay meeqa wadaa la dhisay yacni mashaariicda marka la design gareynayo ma looga fakeray inay noqoto mashaariic
يعني كجوابي سباهي ضد كان ملسم يعني وحياة بدنا جرا مركا إفتن وصوبت أي يعني وحن قصة ماينس أو حيت هاي يعني إنا مرول بأن توش كو إفنو مش أنا سلنا هاي ومضن تهاي يعني إلا فيري ما دام نو أن هاي ضد بلشدة ريت كم ذا أو أيجو دراسة يخرمرين يو ideas كأنا صوبان دكان أو أي كعويان عدي دناينا إسا إني يعني أرن كان محوها تلعبك قاعدة تو مهمة ومضن أي تاي هذا ما سنتهي مركا فيرنو عدد كتير هذا أنت لقوا كسب بحيسه يو سدى الدراسة دي نو إفتي من إن دلك سومالي واحد لو يقانو حاله يو بيره يو واحد لو يقانه يكلونك إن بريورة تيجي الله صار تحسن إقاب كنا قطة ما دوني ككلا دلك دب عن هرم مركل قصة مين أيو دراسة دي نو كام عدد هدلك كويا له أيوة سولفت الكود قريب كما أهان إن دراسة دان لغو بيسك رأيه إن أديكون كلاش قيسان سك كل يديه يو دلك سوماليا حيالها يونيك هذا دراسة دين أتكلم واجس إن هس فوكس كسار إنسان سي شنت السنة بو دراسة دين أتكلم دين إن سيدا هذا أكلم واجس وحاشكتي إن ترى دا سنة دي أقوه الرأي قبلها بقول كم صدنا كه سيين دراسة دين لبدو كون إلواتي لبدو وحاشكتي دراسة دين إن قبله أنت يكبدين يهين كم عدو لفتر كودو سو قيب كما أهان إن أرددو سيان مساء قيب كان نقضاهن إن وحيالها أقو مهمسان وأردق الدل كاني إلين فرصة دي عاف مادك يو كمبيوتر كي يو بلغة المسنوريش كي مامول كي سوق أنت إن كبدنا سوق شو جامعة لها كالك صباح مركا أديك أهان سيدي بي جامعة لها اللوغوغ إيا أرداد اللوغوغ كان إنكرا إن كلي دها مهم كو أهدالك إن بريورتي كو أهدالك ديكو وسؤال مهم أسؤال سنة ومد مربو البميس كالسارة وجامعة لها مدام عن صاحب لا لنحي وعن بعض وحبرشيد كجرنو وحيابا انت بدان عن كلاشة كيسونا أمام مثقان أنا يجا لفتر كود عن مربو البديسكاشن ككالي أنهاي كمتاي لكن عبد الرحمن وحال ربا إن لفهمو كلية وحيابا مركي لقاها اللايو وحبرشو جامعة مركي لديسيو وحسهلا معها إسلا سيدا سوى كلام معها كلية وين ودراسات بدان أباهن ولاب أباهن ومثلا المركز اللي يراه ذو كل يده أو مارين ساينس كأي لوبا هي إن الله دسو كل يده أيه وحنا قاكر تجمعات مركها النجو يعني وحنا كجوابه يا وحيتها معناه أنا جا in my experience أيه إن كهذا يعني معناه مركها وحيابها أندريني إنه يعني جامعاتها لفتر كودو إنه يعني أما لقى عاويو أما تكنيك اللي لقى عاويو أو دولت دكوا برارقتو أما stakeholders كل لفتر كودو كلوا برارقوا وحيتها يعني هدي الله ربو إن أرض بدن أو حرف الله يال صراعة أو كقلي جبيي أما يقان علمك متقان الصومالي أي أبا هنتهي مركي لقاها الله الصومالي وحبها يونيكا كتهي وحي نقونيسا أو نقل لفكا نومو قانيسا إن أبا هنتهي حوق إلي سقوقي مثلا هدي جامعة ده قيب مقاج جامعة ده قيب كقوكو وكم ده أي ربان إني أبوران كل ذا نعاسوي نجرا فعلا هدا جامعة ده أو هدا ماري ساينس كأيا ضبيحية كل يولي قلي جبنتو ديه وله ديه وسوقينا مصبتنا رنتي جامعة بيارها جامعة بدنها بحية لكن أرداد إنرول متى زمان سوى يرتاعي ريسن كم جرنا يدكوا حلقة يا بني أدوا فكرة يعني short time of period كأه يدكوا إني كراش يعني إني كروبس بيارك كران هدا إيو يعني دول كي متقى أن ما هالنقطة اللي بتجلي حقي لو حبل الحريرة ما يسوس صعد كي أما سوق لفت الكيسون يعني دلك قيمة بدن كيجيو واحد ربعه في كيف فكر يعني إنه short time بفكرة لكن وحنا وكهذا لنا وحيتاعي ضد يعني علم له ويعني أيان كفكرة ممكن كل جدها إنه عصوكر ممكن لقاها الله وحوي حب أن أنا سا ريسورس أدو بدن وانتلاج جوا ريسورسز يا كابيتال ريسورسز يو هيومن ريسورسز يو حبذا نباهن أيو باهن أنا سا مركا جامعة ده لفتر كودا وعركة سوي كبرة روسين بدن وكم ده قار كود بدن كباسة تنس ولا هينا لقيا با ماشة يعني عدة كلية أرنتها سو جامي كرتها يعني وحويا وإن له هلا يعني كولكتيف استراتيجيك بلان وين سوماري اللي كوجه هنا مثلا مركا لقاها الله أمن جو كله يعني أمن نجو أنت بجاري كرتكلية مركي لقى هاللايو خورمرنتا متخانة دقالة مركي لقى هاللايو يعني إنه قرشة جودة مدا يسون له هلاوي مركي لقى هاللايو أرمه هالنوعانو كلا وحبرشة ده يجو قرشة هالنوعانو كلا ودك مداو بريفيزيشن أوي هاي جامعة ده أرضه وكسو قلنا جبنا أيام وما دحده متخانة دلقة حكوتها وبريفيزك ده جوجا مسيب الصايت تجا كم تقولنا ما بابلك هيكون جريني ما دحده جامعة ده بريفيزك كسو بحاجة ودك وبريفيزيشن لكن هذا هو حال رام مركي خورمرين لقى هاللايو إن يعني أخذ وجو برا
in howlaha noocaan oo kale ahay inta isaga yimaado stakeholdersku isaga yimaadaan in yacni go'aano waaweyn laga gaaro. Yacni marka Cabdiraxmaan, yacni aad iyo aaday mataqaanaa arrintan u ballaaran tahay runtii, yacni sida aad u arkaysana waana waa wacyi muhiima. Marka warbixinta yacni muhiimadda ugu weyn matalan tusaale marka aan ku siiyo waxaan hadda daraasada ku jirta yani oo lagu soo koobay 7 sano u dambeysay matalan, waxaan rabaa inaan ku tuso yani iskaalada siday u kortay 2011-dii hadda soo qalin jabisay waxay ahayd 11,263. tusaale sanadkii ku xigay 2018 waxaa soo qalin jabiyey 14,791. Fiirso intay korarta u fiirsaya. Sanadkii ku xigay 2019 waxaa soo qalin jabiyey 15,927. say u kacayso u fiirso iskaalada si usii kordhayso 2020 waxaa soo qalin jabisay 17,548. Maxaa ku xiga marka 2021 waxaa soo qalin jabisay 20,250. Waxaan rajaynaynaa marka ardadaas marka iyada marka la isku daro gabigood marka la isku daro waxa waaye waa wadarta aan kuu sheegay 80,000 ku dhow mataqaanaa 7,979 almost 8,000 oo arday ayaa soo qalin jabisay. Marka aad fiirisid marka yacni ardada 5-taas sano kale ay korortay, 6-dii sano ma waa 5-tii sano u dambeysay ardada korortay waa 9,000 ayaa korortay, 9,000 ayaa korortay oo u dhiganta 8% ardada u dhiganta ayaa ayo 8%-kaas marka kulliyadaha adiga aad ku iftiiminaysaan weli waa laga laayaa kulliyadaha aan rabno inaan promote garayno waa laga laayaa. Laakiin haddana dhinaca kale yani 3 qaybood aan target garaynayna shaqo abuurka kulliyadaha muhiimka ah ee Soomaaliya uniga ku tahay in kor loo qaado oo dad badan ka baxaan iyo in laga fakaro wixii la dhihi jiray yacni xirfada iyo tayada. Marka xirfada iyo tayada waa meesheedii way socotaa shaqadaas. IFTA Foundation oo kale waxay tababartay 5,000 oo ardaa ka badan, waxaan shaqo siinay oo shaqo la raadinay yacni 2,000 dad ka badan ayaan mataqaanaa, waxaan abuurnay yacni 1,500 oo ganacsiyo ka badan, waxaan ka shaqeynaa entrepreneurship program iyo capacity building program aan ka shaqeynaa iyo macnaha yacni iyo barnaamijka daraasada cilmi-baarista. Daraasada cilmi-baarista markaan helno oo deytada iyo xogta aan helno waxaan u gudubnaa inaan annagoo funding lakan ka raadinaynaa yacni private sectorka iyo corporateska waddanka ka jira iyo dabcan cidii kaloo donoriso arrinta kabi karta inaan samayno skill building, inaan samayno dadka jaamacadaha ka soo baxaya si ay u noqdaan dad leh yani required skillska dadka yani dad leh si ay u noqdaan, iyo dadka laftirkooda inaan suuqii shaqo doon aanay wada noqon inaan u jihayno oon ka dhaadhicno in inspire garayno in iyaga laftirkoodu ay shaqo abuurayaal noqdaan si ay qayb uga noqdaan dad inay shaqaalaysiiyaan. Runtii waana ku guuleysanaa arrin noocaas, laakiin IFTA Foundation waxaa fahmi kartaa yani doorka gaaban ee uga jirto yani baaxadda intaas la eega baahi ah. Marka inaan 5,000 arda ka badan tababarnay oo aan yani dad 2,000 mataqaana gaaraya aan shaqo ka rinaynay xilligii iftiin la abuuray 2015 ilaa iyo xilligan 2022 ah yani dad 2,000 ka badan aan ku meelaynay yani qaybo kala duwan oo dawladdu ka mid tahay oo bangiyadu ka mid yihiin, shirkadaha ganacsigu ka mid yihiin, hay'adaha caalamiga ah kuwa maxalliga wadanka ka shaqeeya ka mid yihiin ayaa jirta. Inaan abuurnay 1,500 oo ganacsiyo ka badan oo qaarkood shaqeynaya oo adiga la fikirkaaga aad badka taqaana, laakiin aadan laga yaabo inaad ka warqabin yani inaad yani IFTA Foundation ay ahayd initiative-kii ama halabuurka dadkii ka dambeeyo reasonka u ahay. Marka waan wadnaa, laakiin marka iyo cilmi baaris aan ku dabo ku masar sanad walba aan soo bandhigayno leenahay aan alertiga stuurayno aan leenahay war xaaladani waxa waaye waa very serious business waaye ee lagu baraaro. Waa hagaag, waxaan weli ku gudujirnaa barnaamijkii waxbarashada qeybihii ugu dambeeyay ayaynu markaasi maraynaa. Ina ugu dambeyntii barnaamijkeenna gabagaba uu kusii dhow yahay, sanadkii lixaad aad daraasadan soo bandhigaysaan waxaan rajaynayaa in isbedelo badan dabcan adigu dhankiina aad dareemaysaan. Maxay tahay farriinta ugu dambeysa IFTA Foundation barnaamijkan aad kusoo gabagabeynaysaan? aad aad umahadsan tahay. Mar walbana kama ila duufno su-aashaasna su-aal muhiima waaye. Dabcan waxayna cuskan tahay sababta marka daraasada la sameynayo ama shaqo muhiima marka la qabanayo ujeeddaa laga leeyahay. Marka waa waxa afka qalad loo yaqaano recommendationka marka anaga daraasada aan sameyno waxaan kusoo jeedinaa waxyaabaha aan isleenahay hortabinta ayay leedahay oo waa muhiim in xilliga laga jawaabo. Marka waxyaabaha anagu aan soo jeedinayna waqti dheer ay soconayaan marka aan fiirino kabasitiga ama mataqaana xaaladda dhaqan dhaqaale ee siyaasadda waddanku ku jiro yacni waxyaabaha suuragalka ah ayaan markaan ka fikiraynaa. Marka waxyaabaha aan yacni xilligeeda ayaan waxa kalena u gudbi doonaa waxyaabaan ka fikiraynaa waxa waaye in 3 waxyaabood xoogga la saaro jaamacadaha
iyo dabcan shuruucda kale regulate gareeyada waxbarashada in laga fakaro ardada soo qalin jabinaysa skills-kooda in la hubiyo oo aan kelmadaha aan anigu rabin inaan meelahan ka sheego meediyaha madaba aan hadda ku jirno yani warbaahin live aan ku jirno yani suuqa yaala oo yani lagu sheekeysto markay ardaygu qalin jabinayo marku jaamacad dhiganayo ama ujeedooyinka shahaadooyinka la xariira yani inaanay noqonin shay mataqaana shaq maaragtay la aamino ama laftigeed la dhayeeshado ee la yiraahdo Soomaaliya dadka u soo baxaya ee jaamacadeynta ee 20ka kun ah ee 25ka ee 30ka kun ah dabcan markay adduunada kale loo fiiriyo waa number aad u yar waxaan u baahanahay inay 100 kun 200 kun soo qalin jabiyaan laakiin haddana 20ka kun waxaan ka cabanaynaa inay aad u tiro badan yihiin madaba aanu aad u yar yihiin fursadihii la heli karo ay aad u yar yihiin ama ha noqoto mid uu shaqo ku abuurto iyo fundingkii uu heli karo inuu shaqo ku ama ha noqoto mid uu ka shaqeyn lahaayo mataqaan xirfad shaqo ha noqoto marka sidaa darteed haddana waxaa mushkil ah inuu noogu sii darsanto xirfad yaro inuu noogu sii darsanto marka darteed waxaan leenahay qofku haduu xirfad leeyahay wuxuu ka dhex dusi karaa meelo aad u adag bira iyo derbiye adag ayuu jabin karaa sidaa darteed waxyaaba aan soo jeedinayna waxa waa in lagu dadaalo xirfadaha yacni qof xirfada qofka aqoonta leh oo shahaadada u wato xirfad u dhiganta inuu leeyahay ayaan rabnaa in mataqaana hoosta laga xariiqo oo aan laga magacaysiin qodobka labaad aan soo jeedinayna waxa weeyaan in laga yeesho qorshe midaysan arrinta la xiriirta kuliyadaha muhiimka dalkan u ah in dadka lagu jeedo sababtu waxay tahay waxay qayb muhiima ka noqon karaan yaraynta baahiyaha markii beero badan la abuuro markii mashaariic badan oo fishariga la xiriira ama mataqaana ka faa'iideysiga khayraadka badan la xiriira la abuuro wax badan laga faa'iideysan karaa markii la abuuro mashaariic badan oo dhanka xoolaha la xiriira yacni shaqo abuur badan ay noqon kartaa dadkii soo qalin jabinay shaqo ay u noqon kartaa waxaanan hubnaa inay kumanaan iyo kumanaan yacni ay shaqo ka heli karaan kale oo soomaaliyeed oo aan ahayn dadka jaamacadaha ka soo baxay kaliya aan ahayn inay abuuri karto qodobkaasna waa soo jeedinaynaa qodobka aan soo jeedinayna waxa weeyaan yacni in aad looga fakero waxaan muxuu ahaa yacni shaqo abuurka oo mashaariic badan la raadiyo lagu fakero yacni dadkaani inana iyagu qayb ka noqon wadanka inay mar kale rogaan masalan ka soo qaad waxyaabaha oo aana daraasado kale ka sameynay marar kalena aan soo bandhignay waxaan aan ku kabayna waxa waaye anaga waxaan ku garab wadna daraasado kale ilmise ayaa tahriibtay oo badaha ka gudubtay oo ku dhimatay waxaan ka soo saarnaa daraasada la xiriira unemploymentiga yacni ayaan ku garab wadnaa si loo fahmo yacni wuxuu inay yihiin yacni wax oo interconnected ah yacni in unemployment rateku inta uu maraayo marka maxaa daawo u ah yacni mar walba waxaan soo madhiganaa intaana soo qalin baahida intaanay mara shaqalaanta intaanay maraysaa si looga jawaabo waxaan kaloo soo waxaan fiirinaa marka matalan ka soo qaad ilmisaa tahriibto badaha ku dhibatay ilmisaa burcadbadeed noqotay ilmisaa yacni maleeshiyaad qariban oo mataqaana magaalooyinka waxaa ka dhacay ciyaal weero iyo dadaa telefoon laga qaatay dadaa la dilay waxaasoo dhan baa arkaysid yacni waxa weeyaan iyaga laftirkoodu waa negative aspectiska ka soo noqonaya qofku markuu stress qaado mararka qaarkood ma aaminaysaa haddii dadka qaarkood kuu sheegaan yacni magaalada dadka wax dila ama dadka wax qariba oo waxaan ula jeedaa dadka mobilada ka qaata haddii dad caadihi shaqo ka abuureen oo inta fakereen dad waxbartay oo magaalada lacag ka waayey oo shaqayn waayey in inta dad sameeyeen oo gruubyo la abuuray ay lacag keenayaan oo soo shaqaynayaan yacni haddii lagu sheego waxaan hubno facts u hayna maa laakiin yacni aad ulama yaabi karta haddii lagu sheego qof gurigiisii jooga oo dad kala diray oo sugaya yacni inta shaqo soo qabtaan dad yacni inay lacag keenaan because waxa waaye qofku inuu sidii uu naf ku raadi karo naf ku raadiyo aqliyada noocaas oo dhan waxay keenayaan marka in laga fakero yacni in la raadiyo fursado dadku ay nolol ku abuurtaan waa hagaag aad ayuu mahadsan yahay guud ahaan waxaan maanta intaasi kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii waxbarashada aad ka daawanayseen telefishinka qaranka uu marti noogu ahaa cabdiweli maxamed axmed isku duwaha madaxa barnaamij hay-adda Iftiin Foundation intaa barnaamijkan kiisi xiga ku kulmi doono anagoo isku duuban waxaan idin kaga tegaynaa sidaasiyo amaana allah waagii baryaba aw bax laga waraabsho
وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو